Somaliland iyo dawladda Imaaraadka Carabta ayaa gaaray heshiis aqoonsi iyo mid iskaashi dhinaca militariga kaasi oo ay fariisin ciidan kaga sameysanay soomaarsada caalamiga ah ee marinbiyoodka muhiimka ah ku taala ee Birbire Isfahanka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta dhexmaray ayaa waxa uu ka kooban yahay saddex qodob oo laba ka mid ah ay Somaliland baahi weyn u qabto waxana aynu daboolka kaga rogeynaa warbixinteena sanadihii ugu dambeeyay waxa isku soo dhawaansha siyaasadeed uu dhexmarayay Somaliland iyo dawladaha Carabta qaar ka mid ah kuwaasi oo isweydaarsanayay dana siyaasadeed iyo cilaaqaad waddanka Imaaraadka Carabta ayaana waqtigan xaadirka danayna ayaa marsada caalamiga ah ee ku taala marinbiyoodka muhiimka ah ee Birbire oo uu hore uga sameysanayay waddanka Mareykanka ku fariisin ciidan kaasi oo Somaliland la filayo inuu wax badan ku soo kordhin doono Imaaraadka Carabta ayaa isaguna mar aan fogeyn waxa uu soo dalbaday inuu fariisin ciidan ka helo dekedda Birbire Somaliland ayaa si shardiyo ku xidhay adag oo waddanka Imaaraadka Carabta uu markii dambe u jilib dhigay waxana koob ka ahaa dhinaca aqoonsiga iyo maalgashiga Somaliland inuu ka taageero itiraaf caalami ah ayay u soo xusul duubaysay Jamhuuriyadda Tangeeska Afrika ka nabdooni 32 sanadood ee ugu dambeeyay iyada oo galaangalka siyaasadeed ee dibadda uu ku yaraa ayaa waqtigan xaadirka ah faham buuxa ay ka qaadanaysaa aqoonsiga caalamiga ah ay raadinaysaa inuu ku maqan yahay caalamka kaasi oo u baahan in loo doono waxana ay dhawaan u diyaarinayaan siyaasiyiinta iyo sida oo kale aqoonyahanka Somaliland dood loo gudbinayo maxkamadda caalamiga ah ee adduunka taasi oo lagaga dalbanayo Somaliland inay aqoonsi caalami ah hesho sida oo kalena loo sababeynayo sida ay xaq ugu leedahay waqtigan xaadirka ah inay caalamka calankeedu uu ka babado Imaaraadka Carabta oo arrimahaasi loo bandhigay ayaana ogolaaday inuu hiil iyo hooba Somaliland isla garab taago waana isfahanka koowaad ee Somaliland muhiimka u ah waqtigan xaadirka ana ay baahida weyn u qabto qodobka labaad ee ay Somaliland baahida u qabtay una soo bandhigtay waddanka Imaaraadka Carabta ayaa ahaa sidii ay suudimaheeda u soo xidhi lahayd looguna caawin lahaa diyaaradaha aan duuliyaha ahayn iyo saanad military oo casri ah sida ila sir doon oo warbaahinta xogogaal helaysa ay sheegayaan waddanka Imaaraadka Carabta ayaa qodobkaasi ogolaaday inkasta oo uu ka goos adeegay markii hore maadaama deegaamada Soomaalida cunna qabatayinta saanada militariga ay saaran tahay hase yeeshee tallaabooyin qarsoona oo uu qaaday waddanka Imaaraadka Carabta ayaa lagu ogaaday inuu tallaabooyinkaasi aqbalay sida oo kalena hordhacoodii sameeyay Waddanka Imaaraadka ayaa isaguna waxa uu miiska soo saaray in dekedda Birbire laga siiyo saldhig military kaasi oo waqtigan xaadirka ah ila wareediyadu ay sheegayaan in sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabi doono Waddanka Imaaraadka Carabta ayaa intaasii waxa uu ku daray inuu dhismaha ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo tayayntooda qayb libaax ka qaadan doono iyo sidii ay Soomaaliland u heli lahayd aqoonsi caalami ah sida oo kalena suhdimaha ay Soomaaliya la leedahay waqtigan xaadirka ah huwantu ay ku fagandaynaysona loo soo xidhi lahaa waddanka Mareykanka oo isaguna fariisin ciidan ka samaysanayay dekedda Birbire ayaa u socda inkasta oo aan si rasmi ah loo ogeyn Soomaaliland waxa ay kaga bedelanayso iyo is-afgarashada ka dhexaysa Hargeysa iyo Washington ayaa guul iyo horumar ay u arkaan xeeldheerayaasha siyaasadda ee Soomaaliland in tallaabooyinkaasi oo dhan hore loo qaaday iyada oo ay caqabado badani iska soo daba dhacayeen labadii sanadood ee ugu dambeysay kuwaasi oo ay koob ka ahaayeen in xulufada Soomaaliland jiritaankeeda aan jeclayn ay badatay iyo duufaanno siyaasadeed oo lagaga furay gudaha iyo dibaddaba kuwaasi oo ay la daalaa dhacaysay jamhuuriyaddu hase yeeshee markan ayaa ah waqtigii ay ugu dhaweyd inay caalamka ka hesho aqoonsi caalami ah maadaama oo ay marinbiyoodka loo tartamayo ee badda cas ku taalo sida oo kalena tahay jamhuuriyad nabdoon oo dimuqraadiyad iyo kala dambeyn kaga caan baxday Afrika inteeda kale